بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن دا وضيال صاحب يال هلكن وجنال كين كلنا يوتيوب كا توبتا وراركا وحاد كسر واتان وحاد كسر سقدان وراركي وقدم بيه دقال كي يكريني يصيدو كلاب الروشكا قد بدات كودا وندون تان برامشرات كان دي كسر مقن نوحا كمد نقنية إذا مدي ريدي لها نقلير كا يال دياري ودن كبلروس يال لقي halkaas ayaa lagu rakibaya nuclearkii lagu ridi lahaa Ukraine wadamo fara badan oo haatan ka dhidhinayna dukum daakum ayaa laga dhigaya faqdada iyo saaxibyal Daawud iyo ku sameyn doona diyaarado ay Belarus diyaarisay ujeedada ay kala dahay ayaa sidoo kale barnaamijkiina idinku gorfeyn doona diyaaradahan waxaa la sheegay in ay qaadi doonaan hubka nuclearka hadaba tani ma dhabba mise jirta waan isla dirsi doonaa barnaamijkeena anayaan idin kugu gorfeyn doonaa Mareykanka oo arinta tan ka carooday ayaa qaatay go'aan qaraar Washingtonna waxay ku dhawaaqaysaa dagaal culus oo kanana Moscow Vladimir Putin hoggaamiyaha wadanka Ruushka waxa uu isku haleenayaa ayaa sidoo kale daawad iyo barnaamijka ay ku soo qaadan doonaa wadanka Belarus ujeedada ugu weyn ee tani uu ka leeyahay maxay tahay maxaysa taay sababta ku qasbaysa in Moscow uu taageero si Ukraine loo xasuuqo oo dukum daakum looga dhigo barnaamijkeena ayaa Daawud yal ku gorfeyn doona Daawade saaxib meel waliba joogto soo dhawow muuqaalkan like saar seena share garay inagu soo beer subscribe ino sare channelka Fragan Balaalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muuqaalada inoo halkan idinku ugu soo gudbino waa kuma asantahay Daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo komentigaana aragtidaada Saliimka ay noogu reeb marka nadaawade saaxib waxaad ku soo dhawaataa faaqidaadda qodobadii aynu soo dulmarnay aynu ku bilowno wadanka Belarus oo xiriir toos ah oo saaxiibtinimo qoto dheer la leh wadanka Ruushka ayaa waxaa la soo warinayaa haatan in si toos ah loogu rakibayo gantaalada nuclearka ama gantaalada xambaara nuclearka halkaas ayaa waxaa laga weeraraya Ukraine waxaana la soo warinayaa in ay suurtagal tahay in maalmaha inagu soo wajahan Ukraine oo idin la waayo oo halkaasii lagu burburiyo wadamo fara badan oo Mareykanku ka mid yahay oo arinta tan maqlay ayaa ka carooday waxa ayna dhamaantoodba wadamadaasi ku macneeyeen tani mid aanan diblomaasiyadda ku dhisnayn isla markaana loo baahan yahay in laga hortago iyadoo si wada jira looga hortagayo madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo xiriirka uu la leeyahay Ukraine uu yahay mid aad u wanaagsan ayaa Vladimir Zelensky waxa uu ugu baaqayaa in tani si wada jira looga hortagayo isla markaana Ukraine looga baahan yahay in ay diyaariso ciidamadeeda hawkii ay ku dagaal geli lahaayeen oo casri ah waxaa ballan qaaday Mareykanka oo isaga ayaaba geenaya Kiev Ukraine iyo sidoo kale Ruushka xaaladooda haatan waxa ay tahay mid aad u cakiran Belarus ayaana xaaladda siyaad keenaysa waxaana la leeyahay hadii Belarus ay tani xitaa ka waantoobi weyso iyada qudheeda dagaal ayaa lagu qaadayaa madaxweynaha waddanka Belarus ayaana waxa uu tibaaxay in xilli kasta uu isaga garab iyo gaashaanba uu yahay madaxweynaha dhigiisa ee Ruushka Vladimir Putin maadaama xiriir ahaan ay aad isugu dhow yihiin labadan wadan xiriir wanaagsanna ay leeyihiin madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay ama uu tilmaamay in wax loo dhimi karo dalkiisa aysan jirin hadii wadamo fara badan oo Belarus ay ka mid tahay ay garab taagan yihiin wadamada reer galbeedka ayaa haatan qaadanaya go'aan qaraar oo ah in la weeraro Ruushka isla markaana awoodaan aad looga takhaluso balse arinta tan dadka faaqida waxay sheegayaan in ay tahay arin halis ah oo waxyaabo fara badan ay ka dhalan karaan inta aan la qaadin tallaabooyinkan ayay sheegayaan ama ay ku talinayaan in markaasiba la fiiriyo wadiiqooyin kale oo markaasiba la marsiin karo Moscow diyaaradaha dagaalka ee Belarus ee magac ahaan loo yaqaan Su-24 ayaa haatan waxaa la soo warinayaa in dib loo habeeyay si ay u qaadaan hubka nuclearka sida uu sheegay madaxweynaha dalka Belarus ninka lagu magacaabo Alexander Lukashenko Alexander Lukashenko oo ah madaxweynaha waddanka Belarus oo la hadlay warfidiyeenada ama saxaafadda
ayaa waxa uu sheegay inuu hore u la heshiiyay dhigiisa ruushka Vladimir Putin. Putin iyo sidoo kale Lukashenko ayaana waxay yihiin laba saaxiib oo aad isugu dhow, sidoo kalena leh xiriir qoto dheer oo baaxad leh. Belarus ma laha hub nugul yar ah oo u gaar ah, laakiin waxay ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba Moscow oo markaasiba saaxiibkeeda koowaad. Ruushka ayaa ciidamadoodu waxa uu geeyay dhulka Belarus isagoo ku marmarsiyoonaya dhoolatus militari ka hor inta uusan duulaankiisa ku qaadin Ukraine, kadibna waxa uu ciidamadiisa gudaha u geliyay Ukraine markii uu bilaabay weerarka 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Dagaalka Belarus ayuu markii hore ka qaaday Ruushka, haatanna waxa uu doonayaa in isla Belarus oo hubkii nugliyeerka ahaa ku rakibo si ugu dambeyn looga taqalluso oo loo soo gabagabeeyo waddanka Ukraine jiritaan ahaan. Haddaba tani waxaa la leeyahay ma dhici kartaa? Dadka qaar waxay leeyihiin haa, way dhici kartaa, waana macquul maadaama ninka kan ee hogaamiya Ruushka Vladimir Putin uu yahay nin aad u mayal adag, isla markaana maskaxdiisuba aysan qaadin hadallo kale oo ka duwan kuwa uu isaga aragti ahaan aaminsan yahay. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa hadda waxaa looga digayaa tallaabooyinka uu haatan qorsheynayo, Kremlinka ayaana xitaa waxaa la leeyahay tani ma wanaagsana ee ka waantooba. Siday u qaataan waa adag tahay ay leeyihiin dadka faaqida amaba ka faallooda dagaalkan culus ee u dhexeeya waddamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ruushka ayaa Belarus waxa uu ka dhiganayaa marinka keliya ee laga weeraro Ukraine. Reer galbeedka badankood fariin xasaasi ayay u soo direen madaxweynaha waddanka Belarus, ninka lagu magacaabo Alexander Lukashenko. Fariimaha ay u soo dirayeen waddamada reer galbeedka madaxweynaha kanna waxay ku qotameen keliya hanjabaado iyo sidoo kale cabsi gelin oo loogu sheegayo in uu ka waantoobo ficilooyinka guracan ee aan naxariista lahayn ee uu maleegayo, islamarkaana uu ku gacansiinayo ama uu ku garabsiinayo madaxweynaha dhiggiisa ee hogaamiya waddanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Dagaalka u dhexeeya waddamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa sii karaar qaadanaya maalinba maalinta ka sii dambeysa. Saacad walibana dagaalku waxa uu isku rogayaa weji kale oo xiisadda ayaaba waxaa la soo warinayaa in ayba markaasiba sii cuslaanayso. Labada madaxweyne ee Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine aragti ahaan aad ayay u kala duwan yihiin, waana adag tahay leeyihiin dadka dagaalka kan ka faaqida amaba falaqeeya in la isku soo dhaweeyo oo markaasiba la heshiisiyo. Waxaa markaasiba aad loo lafagurayaa haatan warbaahinaduna ay tibaaxayaan gantaalada nugliyeerka xambaare ee haatan lagu rakibayo waddanka Belarus, islamarkaana halkaasi si toosa looga weerarayo waddanka Ukraine. Haddaba daawadaheena adigana daawanaya, sidee u aragtaa warbixinta tan qaybta hoose ee faallada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada Saliimka inoo gureeb? Daawadee saaxiib muuqaalkan like saarsiina share garay nagu soo biir subscribe ino saari channelka Faragam Balaarka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada inoo halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku maasan tahay daawashada adiga la socodkaada tan iyo barnaamijkan kiisa kale nabadgelyo.